هذه انت بارك انه حان سمين كرنا هذه قلب كينا لبعض هذه انت بارك انه دورة حمد ما سمين كرنا هذه انت بارك انه مركب غور السابع وعد سمسا قيلة دان قيلة دان تسوح انه وكرتا ان عدد كي قولي كوچيري اما عطي قواب قناسي تاي اما يهودال تاي اما يقولي ان عادي قن ديقن هاي اي تاي ان عد مركب قيلسو انت قيلي كرتا قيلسو تروا طبي او مركب عدد كو قيلسو وعد شاكتونو دبجر si fudud buu dabku fidi karaa min dayr kuma suugi karayo marka hadaan qayliso dabkina way soo wada baxay waarinka labaad ee inaad markiiba qaraacdo lambarka ciidanka dabdamiska oo aad markiiba gurmo dalbato oo ah lambarka ciidanka dabdamiska marba ka helo waa 99 ever in mar walba dalbano oo intaad qayladaan sameeyso aad hadana lambarka ciidanka dabdamiska aad dalbato hadii dabkaas yar yahay oo kooban yahay oo la dagaalami karo لكن طبقه انه كلا سارنا ودبكه سودويه طبقه كاي وحيابان ادكها سدا وراقها مريها كبددا جينغدها وحيابها طبقه ككع ولا ستغلم كردو يري لكن ادو طبقه سو ككع لايت بيكم اتر كوشو بكرو مره تابسين كرو الا ينه سو غاران تدا قانون لي ويا دات بيا كوشو طبقه لايت ككع اديبي بهلسكلي بيو وحي غوبيان سدا واير كسو غوبينيو طبقه اي بيو نو غوبيه لكن طبقه هتوك طبعا وحيابا إنه صار شيء جناي والله سيدقال مك تهديه ويري هديه ودبك يسويه هاي وتكبر على وتدبك يسويه قال نعم بعد سمسي تدكي بعد ويا دوكو قال ساي دبك يسويه هاي الباب هذا يتعقد على الصحن هدي هذه اللي ذكرته وصابت على الباب هذا يتعقد على وحري يوم حي وعلى وحري وسجين تبان كهرين وحلا متاعي قف عناه لجودي قف عناه لجودي جينا ما نفس سكر marka inuu dabka soo halka joogo haduu qol ka bilaabmay albaabada si xidhay haddii aad leeyahay karto wiliib iyo daaqadaha laga dadsada naftada ku gubaneysa hanow si xidhan ku digdeys ka car haddii aad leeyahay karto uu ka fog yahay albaabada daaqadaha xidhi karto u xidh inuu qolka ku ekaada laga yaabo waa halka ciidanka dabdamiska ku soo gaaro oo markaan la dagaalmi karo dabka waxyaabaha sababo waxa kamid ah waxa koowaad ee dabka sababo waxa kamid ah arur tayariyar iyo dabka isku cadu ilmaha yar wuxuu helayaa letter buu helayaa baashan dabka lagu shido wuxuu helayaa ilmaha yar iyo kibriid buu helayaa wuxuu helayaa dab la sii aasay ama cidii gurigii isticmaalaysay siyaasad ugu tala gashay in hadhow la isticmaalo wuxuu helayaa dab gurigii laga dhex tagay wuxuu helayaa ilmaha yar dab ama uusi gurigii lagu dhex shidayo intaaba ilmaha yar uu ka faa'iideeyay waxaana yaab dabkan soo doobo xoo ama uu ku ciyaaraya ama isagaan u jeedin bay ku dil ciyaarayaan dadana waxa dhacaysa inuu fadhiga hor daato inuu meelo nugul ku daato dabkaas saa ku gubto waxa kamida arrinta yar guriyaha inta laga tago oo ay helaan agabkan soo sheegana dabada tan ay kibriid ku dhiciyaan fresh wax la mid ah iyagina ku jiraan guriga iyagina halkaas ku gubanayaan dabkiina guriga halka soo gubi waa laba khasaar marka wacyigelinteed waxay aad xog u saareen aanu mar walba xog aad u saaraa in aan arurta yar guriga laga tagin oo arurta yar hadii la awoodayo jaarka loo sii geeyo hooyooyinkeena khara la siiye marka ay adeeg doonayaan ama ay hawl kale u baxayaan iyaga inta badan gacanta arurta ku haya in aan intay xaysan karaan xaystaan hadii aanay xaysan karayna in jaarka u sii geeyaan laakiin inaani guriga kaga dhixtin hadii qof yara karayaan in qofka kaga taga qof walba farinta inaad qaadato oo gurigaaga kula noqoto ayay muhiim u tahay inta badan meelaha aan tagno caruurta ku dhimato waa caruur laga maqay ama caruur yagii la isku sii xiray ama caruur kabriid heshay ama kuwa leetar helay ama kuwa helay uunsi iyagoo qolka kale dumar ku jooga ay qolka kale ka heliyaan ama fadhiga ka heliyaan uunsi deetana way ku ciyaarayaan ama si qaldan ugu yaarayaan waxyaabaha kamida in dabdhasho waxa kamida qalab kan isticmaalada ku isticmaalo oo fiishta iyo waxyaabaha qaybsooyinka ay ka mid yihiin ayay u isticmaalaa si qaldan fiish yar ama qaybsiyo guriga dhex taala ayaa lagu isticmaalayaa talaagad qasaalad kaawiyad iyo wax la midaba deetana ma qaadi karo dabkan culayska inta leeg fiishta qofkii soo sabiyo ugu talagalay in yar kooban in lagu isticmaalo laakiin marka ku isticmaalo shishii ama farshii oo midba midka kale ka culus yahay dabkii wuxuu isku dayayaa inuu waxan iska jaro dadana waxa dhacaya shoor ba dhacay
ماشي وقر حسة أما وقر حسة فيشتي أما قلب كيلا كلا لو اجتماع يا قرحي أما عروتي هو مسبار قلني سنة مسبار كنوا بير بير تنو قد بيا في عنو سيف عم بدر بقول بكرة هي ده وحياة بقى كلا طبق أتكو سؤال لي إن أنا ندت كن كبر عرف سنين إن الدور سكت صويب سدان بحالنا إن قلب كانوا كاستماع له قريه وحال مثل لو استماع له كاسنا وكيانو إنت ماشي كرشو